qof bay ku dhufatay. Saaxiibyaal soo dhawaada, waxaan rabaa inaad tuso mid ka mid ah xayawaanada ku nool magaalada Hargeysa. Magaalada Hargeysa ilaa iska barakey, waraabaha iskaga nool yahay, libaax ku nool yahay. Waxaad tusayaa goronyo. Goronyada dadka qaarkii waxaa laga yaabaa inay filimaanta iyo waxa ka daawadeen, sababta u baqaa waxay tahay waxaan maqlay goronyadu xagga maskaxda ma arag ayay dadka quuq ka siisaa mogta kasaa jiray madaxa kaga dhufataa. Marka anagu difaac iyo wax ma hayo, goronyada rabaa marka inaad idin tuso haddii ilaahay idmo. Horta saaxiibyaal, goronyadu horta heestan tiraahda goronyada ilmaheeda aroori bay dhigtaayo awoodigu kulaaya. Goryadu waaba tano waaba tano waa taas horta goryadu waa taa iyadii waxa isla dhaaqaya neefka looda goronyada. Marka adigu aboodi ma taqaan aboodiga? War haad weeye, war haad ka mid ahaa dadku waaweyn. Marka goronyadaas aad arkaysaan, waxaana loo sheegay inay ilaa 7-8 jir ay tahay. Waan loo sheegay adigu waraaba maa baasha jeesan ka baqani baashe. Marka maadaam iyadan muhiimada saaree dee dadku anigu way iga dhargeen muuqaalkaygee mise waa maqanaysaa maya. Marka waa dhadig sida la sheegay, halkani ku nooshahay beertan waxaanay cagaarkan iska cuntaa. Maxamedow wax baan ku hayaa goronyada horta lugaheeda waxay u adagyihin sida lugaha geelo kale. Adiga Siciido waxaan kaa rabaa, dadka waxaan u ballan qaaday inaad u tagto bahashaan, adiga meeshaana ku meeraysanin. Madaxayga markii qac laga siiyo way igu qoslayaan. Lugeed waa adagyihin. War soc adiga inoo gey bahasha filinimada iska dhaafe. Waraabaad u tagteen goryad u dahaysaaniyo sadig waraabaad salaamay. Goronyada ilmaheeda ka soco aroori bay dhigtaayo iyahaye aboodigu kulaaya. Filinima heesta kaa keenaysa waan ku ogahay, soco. Wixii aan goronyada raadraadiyaba waatan maxamedow. Waryaa Siciidow wa ku soo fiirinaysaaye? Soo fiirinana iga leh xagga anigu waxba kuma gumaystiye. Goronyahay anigu waxba kuma gumaystiye. Waryaa lugeedu sidii uu adigi maxamed fiir baqudratillah. Haddii aan isku dayo hadda goronyadan inaan yacni agteeda aado inay soo orodaa laga yaabaa, anigana fuliyaan ay wax u diin. Maxamedow, horta dhirarka intay la eg tahay lugta ka waran waa sida geela oo kale, horteeda iyo lugteeda way isleegihiin. Subxaanaka yaa cali, waa saddex suulay leedahay. Misay leedahay lugta? Waa saddex. Soo tiri bal. Soo tiriya? Maxamedow Siciido saddex maaha, ku yar macnaha ku yar dhowey bal ku yar aniga leeg. Maxamedow in yar in yar, in yar intaa Siciido. Maxamedow maxamedow super joog, halkaa joog, halkaa joog, halkaa joog maxamedow. Siciido halka kale, Siciido Siciido halkan kale, horteyda kale halkan. Waa muuqaalkii ugu cajiibsanaa Siciido horteyda goronyada aan ka qaaday. Goronyadan maxamedow waxaan maqlay Siciido horteyda kale. Horta sug adiga tartiib, aniga horteyda kale waxba ma faa'iidaysida. Almar waa ka gacanteeda soo mujeediin. Waa ikan horteyda, waa ikan ayo luqunteedana iska fiiriya. Goronyada waa ta horey afki afki iyo ku leedahay yaa qof bay ku dhufatay iyadoo taagan hurdaysa ka warane wareefiiri xagga dambe dhegaa ku leedahay waatan wa kusoo egtaba tartiib waay warey key Siciido iga tagne Siciido kume Siciido kume. So I don't know.